الله هون حريستي وحابين مدي حالي آسخران لوغو سمي يحبالها مقالد برعوها قدوميه حسبيغ معارد كاي وعودي قبل كتوك دارفان محمد فره وحانا آسخاني كسو قيب قلي مسوليين تاوس الرئيس حسبيغ معارد كاي وعود وايال وحقرد عقال دالن يرو إيو سيدوك لحلبان نبول شادا قيبه هيدك لدوان وحاني مسوليين تاني يو سيدوك لبول شادا كسو قيب كشاشاقان ينو مرحون كوها قوف سيفة وناكسان اسلامر كان كوعان بحي أرهمها بلشدة إلا إليه وإلا إليه راجعون المعطوة قيرين لحذلة وطبقين وقبل حي ومدى غير سمال لابك بحي أيها فاد محمد فره وحن إله يقبر رياي وشبه تفردوسك ورابيو إيه الكية قرابضي وكبحنا سمريي ما كسيو فاد محمد فره الله ونحرشتو قيسان سمريي من الله كسيو بشدة قولك تقدر يروح بحنا سمريي من الله كسيو إحنا جوجنا آسكي gudoomiyaha gobolka Togdheer Faad Fure markii hore waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay jannadii Firdowsi ka waraabiyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa Ilaahay ka sabri iman ka siiyo Ilaahay subxaana wa taala waxaanu weydiinaa inuu ka u hawl yareeyo su'aasha la weydiinayo oo Ilaahay ahlu janna ka dhigo Ilaahay waxaanu baryaynaa inuu xariisto wuxuu ahaa nin furfuran nin firfircoon nin degan nin dul badan nin xulqaad badan nin degan buu ahaa oo furfuran oo bulshaawi ah oo aan meel allaale iyo meel adduunyada meel aad ka dhaliisaa aanay jirin markaad eegto inuu Ilaahay qabriga u nuuro in Ilaahay samiriye iimaan buuxo oo saadiqa uu ka siiyo ummada caylada ehliyada inna lillahi wa inna ilayhi raji'un aniga ka wakiila gudoomiyaha xisbiga oo cid madaxda xisbiga oo cid hoggaanka xisbiga dhamaan xisbiga xubnihiisa meel ay joogaanba iyo ummada reer Soomaaliland waxaan tacsi u direynaa gudoomiyihii gobolka Togdheer ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka oo aynu maanta hadda aaskiisa joogno Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii jannada ka waraabiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii xisbiga ee ay wada shaqeynayeen iyo ummada reer Soomaaliland ee u adeegayay dhammaanba Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ka siiyo inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun kullu nafsin daa'iqatul mawt waxa halkan aan ku aasaynaa Fuad Maxamed Fure gudoomiyihii gobolka xisbiga cadaaladda iyo daryeelka anigu intii dambe aad baan isugu dhaweynay oo aan wada shaqeynaynay daraad bay suukay dambaysay Ilaahay uu naxariistay wuxuu ahaa nin aad u qalbi fiican nin wuxuu ahaa naxariis badan nin wuxuu ahaa halkaad u dirto aad kaga gamaysabuu ahaa Ilaahay uu naxariisto waxaad ka garanaysaa inuu nin ballaaran ahaa saxaafadda iska daa dadka shacabiga ah iyaguna gobolada kala duwan ka yimid iyo shacabiga reer Soomaaliland ee gobolada uga yimid aaskiisa iyagana aad bay u mahadsan yihiin halkaasaad ka garanaysaa inuu ahaa inuu nin ballaaran ahaa iyo jamaca ku tukanayay intay leegihiin iyagaana u markhaati furay Ilaahay samiriye iimaan ha ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu marxuumku ka baxayba inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kullu nafsin daa'iqatul maut qof waliba geeru uu dhadhamin waxaan runtii aad iyo aad uga tacsiyadeynayaa eheladii iyo qaraabadii iyo gobolka Togdheer khaasatan magaalada Burco iyo xisbiga uu dhamaantood waxaad runtii mas-uuliyiintii iga horeysay baa tilmaamtay qiimaha uu noogu fadhiyay waxa weeyaan hubin aanan runtii ilaawi karin tii ilaahay baa timi ilaahay naxariistii janno ha siiyo waa u ducaynaynaa ehelkii iyo qaraabadiina waxaan ilaahay uga baryaynaa faad annagu kuma tilmaami karayno qof caadiya qof qaran buu ahaa ilaahay qarankoo dhan samri iimaan allaha ka siiyo ayaanu leenahay eheliyadiisiina gaar ahaan samri iimaan allaha ka siiyo maxamed fure gudoomiyihii xisbiga wacida gobolka Togdheer fuad wuxuu ahaa shamac ka soo baxay gobolka Togdheer siyaasi buu ahaa daayar oo mustaqbal fiican leh waxaanu ka tacsiyadeynaynaa dhammaan ehelkiisii iyo qaraabadiisii waxaanu si guud uga tacsiyadeynaa dhammaan qaranka Soomaaliland ilaahay waxaan lagu baryaynaa inuu kii ay naxariistiisu naxariista ilaahay u waajibto uu ka yeelo qabrigana uu waasiciyo innagana sabri iimaan saadiqa naga siiyo waa maxamed suldaan muqaalaliyaha telefishin kariyaal burco adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida